Perfilo la cara. هل دبدمسنا ولا لا حتى هل دبدمس؟ مركا كدي وحي قلت هو هرمود تيليكوم واحد اصغر وهامي شدالك واقع الحين اتبيدي مركا واقع الحين ايونا ساكي قرحيل هل دبدمسنا ولا قوي مصيبة وسو هويت شركة دي بدر قرعال قوي هنيت وقمنا يسابع وحا قمنا يوا شركة دي بدر قرعال قوي هنيت وحي كميتا مصيبين كوي هنا قرعال صاصة مي أبيد انت قرعال سند بيان لغو مدبين كرو واح لغو مدبين كرو عدير تانا واي وقت ما توا وصدحين بيانو اهرمود ايا مركان بقضبك كوب الله بربا صدح بي انا هرمود يا تنوين كذي ضد بدن او حتى قبل قبل هذا لحد كم واحد كتير سين وعشان هذا هدي اي دعوة اما اي بربرته هنتي بدن واقع صار يسا حيا لي قبل هذا الحشرين لقمة استعماله صوماليا waxaa sagar xayaad maqleysan waa fuustooyinkii kaalmi shidaalka واحد غير حي وفستوين شدال هذا تان واحد ورايا ما ذا حد يظهر وابح يا هذا سوحي وتران كله حتى هنا كل إنسان حيا ليس هكذا وحلا بذكره دم دمس ميت قوسك يا حتى لقى مهلي كره بروينه هدي أصاب حنا مدوى حكوا قادنا يساس صدح ساعة هذا هنا ودوك سوري صدح ساعة هذا ودوك سوري لنا دم قان أدوك جدا أهرمود إلا ذا وأو بربرة يا وأنا وأو بربرة يا أنا ما تز مقاردي كتيري دور كيلومتر ايا هذا الهر ايا هدي يوضب كان او صعود المدة صدن دقيقة او هذا كدن بيدا وحالو وحالي كقص بنانا يسا انه مدة دور متر او شرو محايا لحواري اسعاد او اسر هيا سيداس اي تانا فوستوين ايا يهامه بابور كالمان شدالك قدال ايو كتيران kalmihii shidaalka haamihii waweynaa ee shidaalka gadaal ayay ku jiraan iyo xitaa baabuurtii shidaalka keenay jirtay mana la soo bixin karo maxay yeelay dadka dhamaan uu ku hareeraysan yahay
waa xarunta ugu weyneed ee gurceel waa xarunta ganacsiga gobollada dhexe ee gurceel. Dabcan sidaad ogtihiin, magaalada maqaayadan waa maqaayada ugu weyneed ee laga heli jiray, ajabkii ku yaalay, cuntadii ku taalay, wax walba ayo baqaarkaas weyn aad arkaysay, waa baqaarka alaabta laga soo dalbanayo, waa baqaarkii weynaayo laga soo bixin jiray, alaabaha laga soo bixinayo. Dabkan qiyaas ahaantii hadda kadib haddii aan la damin wax dabdamaysan loo keenin, wuxuu sii socon karaa muddo dhowr saacadood, maxaa yeelay meel uu istaagaba ma taalo. Markan kadib bulshadu waa isii ban, annaga xataa khatar ku jirna haddii aan usii dhadhawaano, dadka dhammaantood waa kala ka sikanayaan. Waa dabcan musiibada ugu weyneed oo abid ka dhacda meeshaan, oo dhanka dabka dab qabsaday ama qarax ka dhacay ba 2012 ugu dambeysay qarax ka dhaca, asaguna saddex qof bay wax saas ku dhimatay. Musiibo aadan ma ahayn, balse waaba tanaad musiibadii ugu weyneed oo qabsata. Hadda sidaa ujeediinba ajabiyadii shidaalka weli ma uusan soo gaarayn qarax dabku, hadda ayuu ku bilowday. Korontadii oo magaalada dhan korontada maraysay, korontadii adeertaan ayuu qabsaday dabku. Haddii uu korontada u qabsadana, waxaa qasab ah in magaalada dhan ay musiibo ugu soo gashay. Saak waxa gubanaya waa hanti, waxa la badbaadinayana waa hanti. Ilaahay xilligan qof ku dhintay uma jiro oo khasaarahan, dadka alaabaha bixinayo ku waxyeelo ma ahane qof kale oo maantay dabcan ay wax gaareen ama laleeyahay waa u dhintay ama waa u dhaawac ma jiro. Ilaahay waqtigaana magaalada uuradii qiica ayaa magaalada qarisay oo daruuro ka dhigtay, oo xitaa qoraxdii waa loo jeedi lahaa isaak. Dhammaan inta u jirta 500 oo tilaago, dabcan inta u jirta meesha gubanaysa dhankeeda qorax u dhaca ah, dadkii ku jiray xitaa baqaaradoodii waa faarujiyeen, waxay u diyaar garoobeen inay ka gubtaan. Badar khasaaraha gaara waa ka soo kabsan kartaa, balse dadka maatida ku hoos gubanaysa ka soo gali karaa khasaarihii gaar. Maxaa yeelay
ragga waa ka jirjilicsan yihiin, balse boqolkiiba 80 qof dab u dhow kan. Hadda waxa tuurmaya oo baxaya waa wanqar, waa fuustooyinka afkooda waxa hadda baxaya oo dadka banaanka jooga u imaanaya. هذا مرايدي هرمود يا وحي بالله انا قرحان طبق مرايدي قرح بالله وين sida aad u jeedaan hadda dabaq wuxuu bilaabay muraayadiis inay qarxaan dhanka qoraxda soo baxa ah inay ka qarxaan. Xasanow, xasanow, dabaq muraayadiis waa qarxan. Dad ayaa ku jira dabaqa gudihiisa. sida ay uga soo baxaan inay gadaal ka baxaan waa adag tahay, maxaa yeelay horey dabka ayaa haysta. waxaa ka xayaa hadda wadooyinku. halhal sikin ayuu dabku isku jarayaa. oo haba guri ugu sii gudbaya, maxaa yeelay guryaha magaalada waa guri aad u safan oo meelba meel kale ku dhow tahay. markii ugu yaraata oo wansigin gudahooda waxaa ku qarxaya fuusto, maxaa yeelay meesha fuustooyinka ku jira 100 waa ka badan yihiin, 1000 xitaa waa ka badan yihiin. hadda booyada ayaa yimaadeen, booyada caadi ah oo ay biyo ku shubaan isku dayaya, balse waxbama ka qaadi karaan, maxaa yeelay meeshaan dabdamis oo keliya wax ka tari kara. booyadan wax ka tari karin, gaari kalena wax kama tari karin. yaraan muddo wuxuu jarayaa hal mar oo hal shay qarxo waxay jaraysaa iwradu ama holucu wuxuu gaarayaa ugu yaraan 2 feet ayuu kor u jarayaa. waxaa qarxi raba markaan fuustooyin ayaa qarxi raba sidaan filaya, maxaa yeelay fuustooyin banaanka yaala oo baasina ayaa sidaad u jeediin baa idinku. fuustooyinka ajwiyada geeskooda yaala waa fuustooyin baasina, holac waxay u wadaan si aad iyo aad xawaaro u leh, waxayna u badanta markaa inay qarxi rabaan. shay kastoo dhaca maalinba dadku wax ku xasuustaan, saakay waxaa lagu xasuusanayaa dabadamis in laga talo lagu talagalaya. annaga hadda kadib waxaa halis ugu jirnaa
maadaama ateenadii saxmadeedii ay gubteen inay ateenada naga tagto. Dad walba oo lacag ay ugu jirtay akoonadooduna inay lacagtooda waayaan, maxaa yeelay ateenadii ayaa guurtay. Baqaarada waaweynaa ee badar ayaa dhirtaan badaradii laga baxbixinaya. Dadka qaarkood waxay soo qorayaan dabcan Hormuud waaba shabaab waaye, Hormuud ayadaaba shabaab ah dabcan. Sidaan filayana waa iska dhehe dilaa cadayn. Dabkii banaanka ayuu usoo baxa markaa xadkiisa waaba uu soo dhaafaba. Waxa uu qabsadana dadkii baa daminaya meesha ay joogeen. Hormuud oo dhan markan waa baqasantaba, maxaa yeelay haantii weyneed ee shidaalka ayay ku tagtay. Dabaqii dhammaan markan waa baqasamay inuu guganayo iyo in kalan cid la socoto ama wakahayda ma jirto. Waaba qasab inuu saaka dabka gaarayo dabaqa. Maxaa yeelay dabku wuxuu kaga dhanka dabaysho ayuu dabku ka xigaa dabaqa. Muraayadihiisa ayaa daadashada ku socda. Dabcan isoo duceeya in ilaahay magaalada inoo dirto. Inoo soo duceeya in magaalada ilaahay inoo dirto.